garaadad laba jaamac mid waxa uu yiri gala dagaalka midna wuxuu yiri sida loogu dhintaaba meesha magac loogu kala yeelanaya marka arrimahaas u dhacaanba waxa la soo diray golaha wasiirada oo labada beelood ka soo kala jeeday sida inuu sulub iyo in Xaaj Cali Shire aan war waxan leeyahay arrimo waaweyn baa idinka yaala wasaaradaha marka dawladda waxaan ugu baaqayaa marka arrimahaas noocaas soo kala dee waa inay xakamaysan inaydan ka dhigin beelo siyaasi Saleban Ibrahim oo kamid ah xisbiga mucaaradka ee wadani oo goor dhaweeyd halkan oo ah hoteelka Daalay ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qayb kamid ah warfidiyanka kula hadlay waxa uu ka hadlay shaqada dhawaan ka dhacday deegaanka Aroori ee gobolka Togdheer waxaana xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyay in arrinta loo daayo maamulka gobolka iyo sidoo kale labada daraf ee muranka deegaameysiga ah u dhaxeeyo waana kan siyaasigu isagoo arrimahaasi ka hadlaya maanta oo Jimca waxaan halkan ku qabanayaa shirkan jareed waxaan kaga hadlayaa arrimo maalmahi ugu dambeeyay gobolkan ama degmada Burco ku soo noqnoqday arrintaas oo ah hadal yar yar oo ka soo baxay dhinaca Hawdka halkaas oo la sheegayo ama sida loo dhigay ay tahay in laba beelood isku haystaan dhul la deegaameeyay wax la mid ah marka waxaan leeyahay dadku way isqabsadeen ilaa iyo Habiil iyo Qabiil laakiin waxa loo baahan yahay arrimaha noocaas oo kala ah in loo arko arrimo shakhsi ahwaal shakhsi ee aan laga dhigin arrin public ah waxa weeyaan xukuumadda waxaan ugu baaqayaa arrintan Hawdka ka taagan ama meeshan Cali Saahid iyo meeshaas mar walba oo arrinta yaray soo noqoto wax laga hadlaa arrimo qabaa'il hase yeeshee arrimo qabaa'il ma aha arrimo shakhsi ah ahwaal shakhsi ama individual affairs marka dawladda waxaan ugu baaqayaa marka arrimahaas noocaas oo kala ah dee waa inay xakamaysan inaydan ka dhigin beelo hase yeeshee dadka dhibtu ka dhaxayso ama birkada ahaato ama buul yar ha ahaatee waxay isku haystaan dacidaysa istaagu ugu garnaq kana daayo inaad u bedeshaan laba reero is haysta reeraha burcooda degan waa wada walaalo daaruhoodu way isku wada qabsan yihiin cid is haysataa ma jirto hase yeeshee dee labada nin ee birkada ama sabal isku qabsada dee labadooda ugu garnaqa laakiin waa inaan dee intay is soo tubaan aanay oranin reer hebel iyo reer hebel baa meel isku haysta idinkuna aydaan taa ka aqbalin cidda xaqa u lena dee waa inay u garnaqdo oo wax la yahay limitation of scope ama baaxadda shay guulay weyn la xadido subject of matter kana mowduucana dee waa cidda ku shaqada leh haddii ay tahay beeraha hadday tahay wasaaradda deegaanka hadday tahay maayarka Burco hadday tahay gudida maxay yiraahdaa gobolka dee kuwaas waa inay arintaas ay ka garnaqaan marka ay ka garnaqayaan dee waa inay xadidaan oo scope ay xadidaan oo ciddaysaysato in lagu soo koobo meeshana laga saaro reer hebel iyo reer hebel baa meel isku haysta arintaas ugu aafa qaran waxay meel ka dhac ku tahay qarannimada waxay meel ka dhac ku tahay damiirka fiyow waxay meel ka dhac ku tahay gobolka Togdheer waxay meel ka dhac ku tahay damiirka bini'aadanimo waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo xukuumadda sareba war arrimaha noocaas ah hal yaan la dhaafinin limitka ay leeyihiin ama waa inta ay yihiin waa inay ahaato ee aan laga dhigin laba qabaa'il waxaan maqlayaa marka arrimahaas u dhacaanba waxa la soo diray golaha wasiirada oo labada beelood ka soo kala jeeday sida inuu sulub iyo in Xaaj Cali Shire war waxaan leeyahay arrimo waaweyn baa idinka yaala wasaaradaha haddii tahay wasiirka maaliyadda ama wasiirkan labada wasaaradood ee xanaanada xoolaha iyo maxay ilaaha kalluumeysiga hawlo ballaaran oo wasaaradeed baa idin taala arrintani waa arrin gobol nimankan gudida gobolkuna si wanaagsan baa u shaqeynaya oo hawshoodii way haystaan wixii awaamiir ah soo faraysaan si sax ah u soo fara oo waxa tiraan arrintaas yaan la ballaarin in ha loo daayo ashkhaasta is haysta oo ha laga dhigo arrimo bareefada public waa inaan laga dhigin oo aan dee laba qabaa'il aan laga dhigin laga dhigo dee dad is haysta oo meel wada degan oo ashkhaasa marka waxa weeyaan dee hadii wuxuu marinka ay leeyihiin laga duwo way ballaarataa waxaan leeyahay halkaas siyaasadna ha ka dayin oo qoladayada wadani waanu idin yar xamanaa waxaanu nidaahnaa beelaha waa la kala hayaa oo waxa weeyaan labada shaqaaqe ee soo yeedhiisa laba gacmood oo xukuumadda ahunba kala haysa marka dee waxaan idin leenahay war arrintaasina waa jirtaa xantaasna waanu u jirtaay ka daayibaanu leenahay dadka si
إذن كأو معاملة دولة أيها ندل كي نوجا مسؤولة سم مسؤولة كده هانت هاي أرين تا أوجت كانت داية بيرها أو كده أشخاص إن تاس أيها نكسو أرين تا كيسو جب جبين يا جرادة الله بتشامع من وحوي الجلد دجال كمن وحوي لي سيدا الله قول إن تابع ماشى مجع الله كريا لنا يا وحنا وحتى موت قبياله ورموت كلام يا لقبياله ديني يا وحوي يعني عقله marka uu dhamaado ayu dagaal dhaca waxa weeyaan war aqligi reer salooyaan idin ka dhamaan walaalayaal horoshimiya naga saakaba waa laga heshiyo waa la heshiinayay de dagaalkay naga soo kooban leeyho dadka inta hadhay u taliya intaas baan idin leeyahay ilaahay inay naga qaboojiyo quluubteen ha isku maray burcad kamaal haaj abdurrahman iyo abdursaq barado wararka telefishinka horyaal magaalada burcad ee xarunta gobolka tugdheer